Sarreyo ma mulkei igan salama ya Salam dabadeh nama adban elina ya Salamu alaykum safsa afban din lamaray Salamu alaykum re erda haseti Salamu alaykum so omaliyey daman Jaamacadda daaha farceed magaalada Kismaayo ayaa qabatay toddobaadka dhaqanka kaasoo lagu xusay dhaqankii hore ee Soomaalidu lahayd waxa la soo bandhigay agabyadii suule ee dhaqanka u ahaa dadka Soomaaliyeed munaasabadan oo ka dhacday gudaha jaamacadda daaha ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda ardayda masuuliyiin ka kala socotay jaamacadaha baahda wasaaradda waxbarashada iyo masuuliyiin kale ardayda jaamacadda daaha oo soo agaasimay toddobaadka dhaqanka ayaa waxa ay soo bandhigeen agabyadii hore ee dhaqanka u ahaa Soomaalida rawaayado, gabayo iyo waxyaabo badan oo ah dhaqankii ay Soomaalidu lahayd Maxamed Dayib Maxamed agaasimaha waaxda hidaha iyo tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa furay isbuuca dhaqanka ee ay qabteen ardayda jaamacadda Daaha Toddobaadkan noo bilaabanaya maanta wuxuu noqon doonaa toddobaad cilmiyeysan oo ku cilmiyeysan hidihii iyo dhaqankii aan lahayn wuxuu noqon doonaa toddobaad isbaraarujin iyo isxasuusin la xasuusinayo jiilkan cusub ee hadda soo baxaya wuxuu ahaan jiray hidaha iyo dhaqanka waxyaabihii la isticmaali jiray dharkii la xiran jiray iyo waxyaabihii lagu suntanaa iyo waxaasoo dhan iyo wax la mid ah marka faa'iidada uu noolahaan doono isbuucan maanta aan furanayno ayaa waxay noqon doontaa isbuuc dhammaanteenba ay wax ka baran doonaan isbuuc waxyaabo badan ay ku ogaan doonaan dhalinta hadda soo kacayso waa isbuuc marka ay ku sharfan tahay jaamacadda Daaha inay ku tilaabo qaado inay u astayso inay xusaan ayadoo haddana ka soo qaybgelinayaan bulshada dhammaan waxayna noqon doontaa wax looga daydo ay jaamacadaha qaar kuwa aan weli samaynin ayaa ku yaala Kismaayo aana arrimahan oo kale weli tilaabadan qaadin inay noqon doonaan jaamacadahaasna tusaale inay u noqon doonto tan oo kale maxamed bilaxaashi oo ku hadlaya afka jaamacadaha ayaa waxa uu ka sheekeeyey faa'iidada ay ardayda u leedahay inay xusaan dhaqanka soomaaliyeed inta badan ciyaaraha iyo heesaha iyo waxyaabahaas aan naga dhaqan u naqaanaa laakiin kelmadaha meesha ku qoran carabiga oo kale saqaafa ama kaljarka ingiriiska macno intaa ka ballaaran ay leeyihiin kaljarka maalan qoladan ingiriiska waxay u qeybiyaan laba nooc dhaqanka midna waa midkan dadka intiisa badan ay yaqaanaan qof walbana uu samayn karo waxay u yaqaanaan ingiriiska ordinary culture waa sida laisu salaamo sida cuntada loo cuno dadka waaweyn sida loola hadlo waxyaabaha iska normaalka ah ee cid walba ay taqaano waa nooc ka mid a kaljarka nooca kale waa nooc adag oo cid walba aysan aqoon dad gaar ah oo ilaahay subxaana wa tacaala uu hibo siiyey ama dadaalaa sameeya waa qaybta u yaqaanaan extraordinary culture waa kaljarka aan caadiga ahayn marka kaasaan rabaa inaan wax yar taabto waqtigu aad u yar waa midkan ugu yar extraordinary culture waxaa waayey waxaa loo qeybiyaa saddex qaybood qaybta koowaad waa cilmi kaldarka qaybtiisa aan caadiga ahayn ee dadka oo dhan aysan wada aqoon waa cilmi marka waxay u qeybiyaan qaybtan sayniska ah ama waxaan loo yaqaano scientific discovery waa in aqoon cilmi ah oo aan hore u jirin inta la baaro lasoo saaro ayaan la aadan axmed warbaahinta Jubaland Kismaayo.